السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد قيمائي قيام بدن أدية بن السلام يا مرد بدون كفر جوتان سيدة الله سعطان بو حانوس علي برشدين بتنت بيغا أرغمنتين لبات قيبتي سكويسك أوكي ما دام عن صور لميني أرغمنتين كوبات قيبتي سمانوالك إيو قيبتي سكويسك سيدة الله حان صور لميني أرغمنتين لبات قيبتي سمانوالك إيو فافاين تسؤالة هذا واحد سمعيننا أرغمنتان لبعض قيبتي سكويسك وحان مرينا عشر كيني أفراد وكي دور العطان قيبو ككوبين هاي أرغمنتان لبعض كويسك سؤالها يو معناها انت يوكل بحسيهين إن شاء الله مركان دمين وحان قدها وقلينا أما عم بلابان دونا أرغمنتيا شاني حيقا عن سلسة عنو إيو حان رجينا أقولي أقبل نمان السلام عليكم عم بلابان In presenza del segnale raffigurato si deve fare attenzione agli eventuali bedoni presenti alla fermata del tram. Wuxuu yiri signal kan meesha ku sawiran wuxuu si deve fare wuxuu qasab nooga dhigaa inaan sameyno attenzione taxadir ama fujignaan agli eventuali bedoni dadka presenti oo taagan ama ka xaadirka alla fermata meesha uu istaagay del tram beerwa berke signal kan 150 meter ka hor aan la kulmayna 150 meter markaan socono waxaan la kulmayna meel oo firmaato oo tram okay ama maxaa leeyahay tram kale laga raahay marka wuxuu qasab nooga dhigayaa in aan taxadar sameyno verwa il segnale raffigurato per annuncio un tratto di strada non asfaltato signal kan waxa uu ruuxu noqayaa un tratto di strada wado non asfaltata aan laamiyeysanayn falso waayo waxba iska ma galaan sababta waxa lahaa massa caduta sulla carreggiata all'amo sulla strada macnaha wadooyinka buuraha waxa laga yaabaa buurta hoosteed wadooyinka maraya inuu dhagax ka soo dhacay buurta uu ku soo dhaco sidaa darteed signalkana ku dhegan marka maxaan sameynaynaa comportamenti ama qaab habdhaqankana laga rabo marka wadada saarnaa waa inaa speedki yareynaa taxadar badanaan sameynaa intaas waay okay quindi un tratto di strada non asfaltato falso è il segnale raffigurato per annuncia un restringimento sulla destra della carreggiata wuxuu yiri il segnale raffigurato per annuncia signal kan wuxuu noo qeexaya un restringimento in ciriiri noqonayso wadada sulla destra dhanka midig della carreggiata oo laamiga dhanka midig inta miya falso waay dhanka midig dhankan waay kan sinistro waay quindi falso waay il segnale raffigurato per annuncia una cunetta o un dosso wuxuu yiri signal kan wuxuu noqon karaa cunetta ama dosso falso waay oo maba geli kartaba deve essere solo unica signal ama segnale quindi una strada dissestata allaha deformata allaha lakin cunetti o dosso wax shaqo kuma laha quindi sidaa darteed su'aashu waa falso il segnale raffigurato per annuncia bankina cedevole signal kan wuxuu noo qeexayaa wiiri inaan ku dhownahay meel wada qarkeeda ka bankinaa oo laga dhici karo falso waay wada buuraley waay oo dhagax ka soo dhici karo marka bankina cedevole falso waay in presenza del segnale raffigurato è necessario usare la massima prudenza signal kan wuxuu khasab nooga dhigayaa ama maxaa leeyahay lagama maarmaan nooga dhigayaa inaan isticmaalno la massima prudenza taxaddarka badan ama foojignaanta badan ver way barkee wada binari oo tareen maraya oo sensa barriera ku soo dhownahay okay il segnale raffigurato per annuncia un tratto di strada in cui è consentito sorpassare i motocicli anche superando di poco la striscia bianca continua falsissimo e wuxuu yiri il segnale raffigurato signal kan per annuncia wuxuu noo qeexaya un tratto di strada wado in cui sida awgeed è consentito la ogol yahay sorpassare in aan baasno i motocicli motoyinka anche superando anagoo xataa kasii tallaabsana inuu yiri poco wax yar la striscia bianca continua la striscia bianca continua waxa la wadada kala qaybinayso korsooyinka tusaale ahaan oo kale baabuura hortaada ka imaanayso adigana inta u socota calaamadan cad aad idin kala xadidayso ma oo cad marka calaamada cad xataa wax yar waa dhinacana u dhaafi kartaa korsada kale baabuurta ka hor imaanaysa gali kartaa u dhaafi falsismo meeshan kurva waaye lama gali karo okay il segnale raffigurato
Il segnale raffigurato? La figura rappresenta un segnale di pericolo. Pericolo, signal can. Waxaway midno sheegaya khatarta ama khatarta wadada. Vero waay, signalka pericolo. I mean, vero waay. Il segnale raffigurato per annuncia una discesa pericolosa. Discesa waxaa la dagandega wadada. Marka dalcad koreyso kale, salita allaha. marka gaariga hoos u daadegaya oo adoo shalareyn xataa keligiis iska soconayn waxaan la dishesa marka wuxuu leeyahay signalkan wuxuu noo qeexaya wada dagaan dega inaan ku socono falsiismo waay strada deformata la disestata la laakin dishesa iyo salita waxba kama galin falso waay la figura represente un segnale di precedenza signalkan wuxuu noo sheegaya in uu yahay signal o precedenza kala mudnaanta midka او بابورتو كلا حاجة ايو كلا فالسو ايه سينيالي دي بريكولا الله i pannelli raffigurati hanno tante pare diagonali quanto sono i binari del passaggio a livello signaladan wuxuu yiri hanno waxay leeyihiin tante pare diagonale pare quana allaha quanti sono i binari inta xadad oo wadada tareenka uu ka kooban yahay oo kale falso waay kan waxaa la distansiometrika la wada tareen aan iga horeyso inta wadada tareenka aan ku soo dhawaan kor kuwaan arkaynaa 150 mitir kadib wada tareen waay 100 mitir kadib 50 mitir kan mar hadaa dhaafta jaa wada tareenka qarka uu soo binaariga ayaa ku soo dhawaanaysa marka tante bare diagonale falso waay midka oo baaraha diagonalaha ama wax noocaas oo inta binaariga sheegaya waxa ay calaamad istilaab ku ah In presenza del segnale raffigurato è necessario tenere il volante con una presa più sicura. Verissimo, sabato ho dai. Signal can, ho no shega in età necessaria la gamarman. Tenere in an uhaino il volante steerinka, ama kudigno, con una presa più sicura. Steerinka si fia anina uqabana, sabato ho dodo marna tegande guai, marna dalgadu guai, kuneta alla mesh biha su gimana yangwa. Marka da steerinka hajinin, hijisso steerinka amal maglijist. Waina hijina amal ama hijina vero. Il segnale raffigurato pronuncia un senso unico alternato ma han una strada doppio senso di circolazione che diventa no, una strada senso unico che diventa sen e doppio senso di circolazione là, ok? Capito? Il segnale raffigurato pronuncia un tratto di strada non rettilineo che limita la visibilità. Il segnale raffigurato signal can preannuncia un tratto di strada wado non rettilineo antosnen rettilineo tosnanwai che limita caso irenaia ama no samihinin la visibilità aragtida macnaha wadadu markay toosan tahay oo kale intina aragta laga yaabo laakiin wadadu haday qulqulocan tahay ma arki kartid okay limita la visibilità vero eh? Il segnale raffigurato pronuncia un incrocio da quattro strade falsissimo, non c'entra niente, e uhawai passaggio a livello con unico binario, binario, ok? Adesso le fanno, insomma. Il segnale raffigurato pronuncia un percorso pedonale uhalla wadada dadka caadiga ugu soconayaan oo u khaaska, falso, meeshan waxaa ladhahaa frequenti bambini meelo ilmo ku ciyaaraya oo kale oo ama beera ama meel ilmo ka buuxaan oo kale waay taxadar inaa samayso ilmaha meesha maraya oo kale laakiin un percorso pedonale falso in presenza del segnale raffigurato allora in presenza del segnale se il conducente o gli eventuali passeggeri non rispettano il divieto di gettare sigaretta accese del finestrino può verificarsi un incendio. Capito? In presenza del segnale signal can se haduri il conducente idraulica o gli eventuali passeggeri ama dadka gariga saran non rispettano aysan ku dhaqmaynin ama aysan ilaalinaynin il divieto mamnuida di gettare in la tura sigarka accese o daran ama aan la damin weli labada sigarka waa mugtay del finestrino inay dabada sigaarka ay daaqada ka tuuraan oo weli aan dansaneyn hadaysan ku dhaqmin ama ilaalin waayaan po verificarsi waxaa kala kulmi karnaa un incendio dab inuu kaco capito mujeeda inta badan sigaarka markay caayaan dadka daaqada ay ka tuuraan
على جيابة وده قال كده إن و إن إن وعوسي وحاسكو يا لو سيجار كي هتكو تورتي إنه دبك كعو مركا حدي دبك إلى لين ويان مم ديفيت ده أنا مم ممنوع دان على جيابة إنه دبك كعو ده بيروان il segnale raffigurato per annuncia la presenza nella vicinanza di un parco giochi il segnale raffigurato signal che annuncia un occhio che ha la presenza in egisto nella vicinanza mela anaga nodo di un parco per giochi o lo guiare per lo guiare falso è perché signal che annuncia che ha il pericolo di vento laterale alla vuoi qui alla galleria ama un costi su adoinca marca che so bello ayaad la kulmi kartaa sababta waxa laga yaabaa inaad kala kulantid meeshaas dabeel xoog badan okay laakiin joko barco waxas cazzato il segnale raffigurato richiede di moderare la velocità per potersi arrestare e arrestare in caso di un ostacolo improvviso il segnale raffigurato signal kan richiede wuxuuna weydinayaa mar hadaba signal kan aragno waxaana looga baahanyahay amna laga كنا قاعد صناع عمل مدرارة إن يرين لا فيلوشيتا سبيد كبر بوتير سي سي أنو هانو أرستاري كو استاجي كر إن كاتسو هدي ويري دي ونستاكلو إمبروفيسو تصالة هانو كلا هدي ودلا وح أو كلا جوينا يو كلا هدي تيران أو كلا أو سي كدي سا إمبروفيسو كدي سو نبدا عم كلا كلو نسي أنو استاجن سبيد كو إن يرين أو إيفيرو il segnale raffigurato richiede di rallentare all'incorrenza di arrestarsi se gli animali danno segno di sbavento vero è il segnale raffigurato signal camesco se richiede una vedina di rallentare in angavino sbitka all'incorrenza se hanno hanno di arrestarsi cui stai cara se gli animali a di haiwana duri danno e in tussan segno alamodo di sbavento absa absi aman hadina vero è In presenza del segnale raffigurato si deve circolare il più possibile vicino alla striscia bianca che separa i sensi di marcia il più possibile falso è perché perché più possibile in presenza del segnale raffigurato signal camesh kusoran si deve circolare o ina stiamal naman kusona il più possibile sida ugu habon vicino o uno do alla striscia calamad bianca o ad كسبرة كاسو كلا قيبنا يسو سنسي دي مرشا معنا دنك بديح وكوضا نو على مدى دنك بديح و بابورت كلمات شاي مرايان كلا إذن كلا قيبنا يسمي دو دو إنو كدو وانو واي فالسو دو بيام استاري بيو دسترا أوكي il segnale raffigurato richiede di rallentare o di arrestarsi se gli animali sulla strada non si spostano signal kan wuxuu na weydinayaa ama naga codsanayaa wari rallentare inaan yareyno speedka oo di arrestarsi ama aan istaagno se li animali haddii xayawaanada sulla strada oo wadada saaran non si spostano aysan naga leexanaynin oo wadada dhexdeeda istaagaan inaan anaga marka speedka yareyno si aan anagana uga istaagno ilaa si abniya isu dhaafno okay vero il segnale raffigurato invita a circolare a velocità moderata signal kan wuxuu nagu dhaweynaya ama u noo sheegaya inaan ku socno speed xaddidan vero il segnale raffigurato per annuncia un tratto di strada pericoloso per ridotta visibilità signal kan o mesh ku yaalo yiri per annuncia wuxuu noo qeexaya un tratto di strada waddo pericoloso oo wadata halisteeda ama qatarteeda barridotta tasso maxali rada keenays inaysan nagu filnaan visibility aragtida sababtoo wadada markay qalloocan tahay hadii inta markaa maraysa gaari inta soo maraya oo ka hor marro markaysid okay quindi aragtida fog meel fog wax ma ka arkaysid meel la waxa ka arkaysaa ridotta yareen waaye visibility aragtida yar vero in presenza del segnale raffigurato il pericolo è minore in caso di pioggia wuxuu yiri in presenza del segnale signal kan meshi ku yaal raffigurato oo ku sawiran il pericolo halista e minore way yar tahay uri in caso hadii di pioggia roob da'ay adoo wada degan diga saaran oo gaarigaaga xataa daadan shalareyn kaligiis iska soconay oo roobna da'ay ka waran halista way yar tahay kulaa dhibaato badan ma jirto vero false way berke wada degan diga markaa ku socoto gaariga mararka qaar waxa laga yaabaa farinkiis inuu ku qabsimo waayo tusaale ahaan oo kale haddii wadada qoyan tahay roob ku dacayna wayba ka sii daran tahay marka wuxuu dhahayaa halista way yartahay khatarta way yartahay falso way
maggiore in emission a terra, ok? Il segnale raffigurato per annuncia un tratto di strada in cattivo stato, ui ruota o halaison wai. Falso è perché un dosso alla, ok? Sa se è cattivo stato. Falso, un dosso è cattivo stato chi o dissestata e pavimentazione irregolare caso è. Il segnale raffigurato in buone di circolare il più vicino possibile al centro della strada. Signal can wajib noga diga in buone wajib noga diga di circolare in anku socna il più vicino mesh ugu dhow possibile ugu wanaagsan al centro della strada. Wada dhexbartankeeda falso e dobbiamo stare a destra. In presenza del segnale raffigurato è possibile effettuare l'inversione di marcia nel tratto in discesa. In presenza del segnale raffigurato signal can è possibile o no ogolana effettuare in assamene l'inversione di bullavascio di marcia nel tratto wadi in discesa wadi degandica tu salahano kala inta markasan ta horeda un socto dal addi a kaores dal add markasan ugu soo deganaysan hadana degandiga ka horeysoma adoo degandigaas ku socdo waxa sameyn kartaa l'inversione gadaal u soo laaban kartaa amalo dhay falsissimo e non c'entra niente una cazzata. In presenza del segnale raffigurato è importante prevedere eventuali sbandamenti dei veicoli provenienti dal senso opposto. Signal can wuxuu yiri wuxuu qasab nooga dhigayaa è importante waxaanu muhiim nooga dhigayaa prevedere inaan ku xisaabtano eventuali waxyaabaha sbandamenti oo ka dhacaya ama soo dhici kara dei veicoli baabuurta provenienti kuwaas oo ka imaanaya dal senso opposto anaga horteena. Wadaa naga soo horjeeda waa sax sababtoo ah wadadan wada toosan maaha soomaalideena baabuurta markay raraayaan oo kale gaariga meesha uu ku egyahay maana ilaa koraal raraa kadib dadkana ay sii raacaan sooma wadada haddaysan laami toosan ahayn oo jugjug iyo godgod ay tahay gaariga markuu jug dhaho kor u boodo waxaa laga yaabaa alaabta inay kasoo dhacdo marka okay maadaama gaarigaas alaab kasoo dhici karaan anaga marka inaan taxadir samayno waa beer waay okay. Il segnale raffigurato posto su una strada a doppio senso di circolazione impone di portarsi sulla parte sinistra della carreggiata per affrontare meglio la curva. Una cazzata, perché uhuiri. Il segnale raffigurato signal can mesh qui alla uhuiri posto su una strada wa waduiri doppio senso di circolazione wadadaso a laval jiho tu salahano che la 29 corsa da nuova in tausana 28 corso kale waa inta uu socota okay marka wuxuu yiri inbona wuxuu qasab nooga dhigayaa uu yiri dispostarsi inaan isku badino sulla parte sinistra anche bidix uu yiri ilaa anoo 29 ku socnay korsadeed intina isku badino waayo dhay baabuurta kale naga hor imaanaysa inaan dhankooda isku badino waayo dalla carreggiata o lamiga per affrontare si hanno ugu hortagno uu yiri mise aanu qaabilno meglio sida ugu wanaagsan la curva curvada falsissimo è una cazzata dobbiamo spostarsi parte destra ok falso عشر كان سنة يوم كده ما ينه هذا حفيرنا هنا نتيجة إن شاء الله وحن في ليا هنا وح بدن أنا قلدين ويدع آخر تاينا وح قلدنا لكن فيديامو صدق كان السؤال وتسعة سنة وشو أبنا وح ما أنا قلدين زيرو شامو متقني شامو سي شامو ويلي قام ماشي داير ما تعمل كانوا حواي غوريلا الله دائرة العقد بحيو كما دي هاي وعلى حريري كرتين اكو كوا سانا ايان كودا ميني عشر كينا وحن في دايا انا واحبا دانك فانتين ان شاء الله بإذن الله الكريم دولستا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رفيا عن كان قوريقا كبرقر مركلي ابي هنا وسبيت كنوشدا يوروان تيجي قروا ايشدا وحويد هاري حتى نوشدا شدا وضا شدا حتى نوشدا kugu sameeyay xumaan waxaan kugu bedelay samaan malakaa rabo aan aman.